دودني هذا السيد وين يا المركه وخيريه خطبته لما يسوى مدان عبد الرحمن محمد عبد الله عرفه شعبك جمهوريه بركيسه الديمقراطيه شعبك جمهوريه بركيسه الديمقراطيه الصومالي لان يا وهلان وعدعيده كلول مغالده بربريه سواها كو تاغن ان اي كقيب قاتان اسبدل كقرن كين كدعيا بوالدان قروخده بدل له ee wax weeye ay khayriyadu deeq weeyday iyagu banaanka taagan yihiin khayriyadana wax ka socda fudbadi cajiibka ahayd waraadadan waxa saaran dhalinyaro aad u qurux badan oo boodorkoodu sii taa iyagu halka kalena sawaxan aad u kara badan uu ka socdo dhamaan magaalada berbera kulayl ka yeesan hadda ayaa iyaduna ah mid ay dadku jibaysan yihiin ayna dareemaynin in maanta hukoomada gobolku u dhacay ay shacabku ka hulaaliyeen dollar kasto ay soo deeyso lacagti abaarta ay soo deeyso xaqul qalin iyo iibti qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo soo deeyso aanay ahay qaar joojinaya iyagoo ay dareemaynin cadceedda ee ay taageen soo waxanka saacadan magaalada berbera halka gawaadida ay isqabsaday magaalada berbera dadkani waxay iyaguna diyaar u yihiin inay sii galbiyaan hoteelka uu ka degay magaalada berbera mudane abdirahmaan maxamed abdullahi curra madaxweynaha maalmaha loo tirinayo ee qaranka jamhuuriyadda barakeysan ee dimuqraadiga soomaaliland shacabiga dalkeenu waxay yihiin qaar codeeyay oo bari iyo galbeedba ay berberana wax la qabto goob kasto distaagtaba dalku waa orange ee samxada ay dhalinyarada iyagu dhexdooda la dhextaagan yihiin ayaa ah mid ay dadku samxadaysan yihiin gowaanidina ay qaadi weyday shacabiga uu heelanaa mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro iyo xisbiga isbeddel doonka ee ku guuleystay qulubta yar waaxda qaranka jamhuuriyadda barakeysan gowaanida ayaa calanka ku buufsan yihiin iyadoo dadku ay isku dayayaan inay koraan gowaanida galbinaya mudane cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi cirro ee maalin kale ay noqotay saaka saaxadda siyaasadda soomaaliland waa lagu kala tagay iyadoo dadku ay u raran yihiin u heelan yihiin xisbiga isbeddel doonka ee cadaaladda iyo la dagaalanka musuqmaasuqa saaka imisa dib aad ku soo kalahdeen ayaa soo kalahdeen barwaaqada laga sheekeynayo magaalada berbera iyo iibka dekedaha iyo madaarada iyo cashuurta qaranka maadaama ay berberi tahay tii darafyada waraabinaysay dollarka waxa idinka soo gaadheen badhaadhaha maaragtan xisbiga xaakinku ka sheekeynayo ma hayno badhaadhaha la sheegayo waxa weeyaan sidii ugu qabsanay waxaan meesha waxa weeyaan dollarka waxa ugu maraya milyan iyo wax waan gartay badhaadhaha ma hayno dawladda guriyu ba ka sheekeyso waxa anagu ma hayno ma aragno marka isbeddel baa diyaar u tiidin isbeddel baa nu diyaar u tiidin inaa badashaan xukuumadda oo xukuumad cusub inaanu helno maxaa ka rajaynaysaan xukuumadda cusub waxaanu ka rajaynaynaa khayr baanu ka rajaynaynaa daacad baanu ka rajaynaynaa dad wanaagsan wadid wanaagsan baanu ka rajaynaynaa alxamdulilaah wasiirada fiidada iyo gawaadhida qaaliga ee 150 iyo bangalooyinka bangiyaduna xoolaha u yaalaan waxay sheegeen in magaalada berbera ay baraadhay warka ma la qabtaan waxaanu sheegnay inaanu haraad iya gaacho iya biyalaan iya laydlaan inay u darlayeen dadka barbara marka taasay idinku kaliftay inaad lacagtii abaaraha ayaa dalka dib loogu soo deynaya si ay ugu codaysaan waayahay ee idinku waa la qabtaan shucuurta miya dhamaantiinba aad iyo aad baa mahadsantii ee sawaxa ka gawaadhida ayaa isdaba jooga oo iminka arkaysaan in dhalinyarada qaranka jamhuuriyadda barakeysan iyo dadkii kaalarka iyo codadka hayay ay u raran yihiin oo ay u heelan yihiin cadceedda iyo kulaylka iyo xeebta iyo galbeed iyo bariba boodh iyo cadceed iyo biyolahaanba ay doonayaan in dalka isbeddel ka dhaco taasi waxay ku tusaysaa in tani turjumaad ay u tahay in xukuumadda kulmiye gabalkeedu uu dhacay iyagoo lagu haysto iibka hantida qaranka jamhuuriyadda barakeysan waxaa sidoo kale lagu haystaa shacabiga reer berbera hantidoodii oo wareegtay oo aan wax ka soo gaaraynin haddii aad booqato cusbitaalada magaalada berbera isodhan maysid
wax weeyaan xarun cusbitaal ee waxaad moodaysaa xarumaha qashinka lagu qudo haddii aad booqato iskuullada dayacnaanta ka muuqata magaalada berbera waxaad odhanaysaa marmarka qaarkood meeshan wax laguma dhigtee dadka ayaa lagu sameeya hadda waxaa sii baxaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda barakaysan mudane cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo ay shacbiga reer berbera bannaanka u taagan yihiin ee wax weeye war muusabe